وزارة عافيمات كدولت قبلت كونفرق البيت سوماليا يا مقالضة بيدبوية حرونة قبل كباي كوقبتي شير لوغة هدليوتا ينتا ذي قيدة عافيمات كدولت قبلت كونفرق البيت وزيرك وزارة عافيمات كونفرق البيت سوماليا محمد عثمان حاج عبد جيداو عيا فري كولانكا يسكو دويدة هولها عافيمات كدولت قبلت كونفرق البيت وحانا كغيب غلي قار كميدا شقالها وزارة عافيمات ك وكيل لوككلا سعودي هي أدها قرشينتا الرماها قدها iyo gargaarka iyo waliba hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya howlaha caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Cabdi Cali ayaa faahfaahiyay kulankan iyo waxyaabaha looga hadlayo in email raise coordination ka ama coordination ku wasaaradda leey baatanar hoojiya baatanar ma araga sa email raise yani man alla markii meeting jar le mar araga sa هجاز إيميل رئيس مال أرجو، صدي قصدك لشيء عمل. مركا أي كورنيشن كو وزارة للي يو باهية حصيلن أوجاد يو سنن سكور هاي. باهية ديجان كوجر سيلن أوجاد. أي إيميل رئيس مطالب ماذا خلنا سنن سكور هاي. أي وزارة ديبارتمنت دي بدنى ولي جرا إيميل رئيس ديبارتمنت دي فربنا جرا. سектор كاست ملال ملي قصي تني لكل شقي. وزير كو وزارة عافيمات كدولت قبلت ككونفور قلبت. محمد عثمان حاج عبد جيداو ayaa ka qayb galayaasha kulankan ka codsaday inay ka shaqeeyaan sidii loo garab istaagi lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya marka waxaan codsanaa cid kasto qayb qaadan karto abaaraha inay ka qayb qaadato maadaama aniga ka mid ah gudiga oo madaxweynaha magacaabay taasna codsanaa waxaan rajaynayaa insha Allah kulankan kulanka xiga anagoo wada shaqeynt maalin maalinta kadib iswaasi fiicnaanusa inay si fiicnaato lalo shaqeeyo wasaaradda caafimaadka iyo tiimka kale oo hay'ada international cup oo maanta oo partner ah la tiin marka waxaan rajaynayaa in joogida local ama international aan ku celinayo waxa waaye maanta caafimaadka meesha joog idinka soo gaarsiiseen waxaan rabnaa marka in aan ogaataan wax fiican soo qabteen haddana baash bilaawle inay joogto maanta waxay ka bilaabato dadaalka in dadaal lagu sii daro dowladda haysatiin idin garab taagan wasaaradda idin garab taagan meelaha baahiyaha ka jira inaan noo sheegtaan kulankan oo socon doona muddo laba maalmood ah oo muhiimad gaar ah u leh qorshaha horumarinta howlaha caafimaadka iyo qiimeyntooda waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo ogaan lahaa baahiyaha caafimaad ee sababay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii arintan ku saabsan xaaladaha si caafimaad wax looga qaban lahaa Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya